markaa duni is ilowday inaguna waan is ilownay adduunkana wayna ilowday waxaan qarka u saaray inay marginalization total marginalization of this country from the rest of the world yeah marka information gathering and information analysis and presenting yourself as a nation this is the basis for all of that ana idin sheegay this is the basis for all of that haddayna inagu serious isku qaadan weyno oo qof waliba shaqadiisa kasoo bixi waayo xaggeynu ku socona talo haddaydanku ka hadlo xaggeynu ku socona yaa oo wax kale ku eedanahay wax kale ku eedanahay ku mashquulsanahay marka annaga waxaad nooga baahantiina inkastoo time arrimu si cidhiidhi yihiin haddana somali has traveled a long way afar sano anugu waxaan ka warrami karaa maalintaan meesha aymi iyo maanta dalkaasi halkuu marayo in the eyes of the world we are champions today wallahi alcadim in the eyes of the world today somali is a champion in many ways waan extend lagu odhanayo soomaalida u yeedho qolada iyo qolada ha caawiyaan ya la odhanaya anugu halkan waxaan soo joogeedoon cusubnahay oo laleeyahay waxaaya waxaa ma qaban karaysaan kayaka ma qaban karaysaan everything ma qaban karaysaan why seenaan u qaban karayn seenaan u qaban karayn ya marka today we are different